daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah qorsha doorashada 2021 looga reebayay cabdiraxmaan cabdishakuur warsamaya filla soomaaliya soo adeegaysa islama soo wada isla markaasina waxaa la doonayaa in dembiyadii dembiye oo culculus ay ka mid tahay inuu hadda koorbada reeyay inuu hadda koorbada iidiyay isla markaasina u gafay diinta islaamka markii uu raaligelinka bixiyey qorshahaasi qorsho kale ayaa loo maleynayaa isla markaasina guddiga doorashooyinka ayaa loo gudbanayaa kadibna waxaa la leeyahay waa laga mamnuucayaa inuu doorasho kasoo galo cabdiraxmaan cabdishakuur una qalmin sikastaba haatee filla soomaaliya qorshaheeda muu hagaagi doonaa wararkaasi warar xasaasiya ayaad naga daawanaysaan daawada nala joog calan sida subscribesaan dowladda federaalk soomaaliya ayaa wado qorsho doorashada 2021 looga reebayo xisbiga wadajir oo hogaamiyay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaasi oo si aada u dhaliilo dowladda federaalk soomaaliya isla markaasina markasta oo boosti soo dhiga gilgisho filla soomaaliya qorshahan oo ay gadaal ka riixayaan dowladda federaalk soomaaliya filla soomaaliya gaar ahaan ayaa la doonayaa in loo gudbiyo guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee hogaamisa xalinyaray si ay ugu dambeyn ugu dhawaaqaan in doorashada soo socota laga reebo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isla markaasina dembiyo waaweyn dusha loo saaro filla soomaaliya ayaa diyaarinayso hanaan cad oo suurtagal ka dhigaysa in cabdiraxmaan cabdishakuur warsame loogu reebo doorashooyinka soo socda waxaana inta badan lagu lifaaqayaa kiiskii culus oo cuslaa oo uu luku lahaa sida heshiiskii badda iyo aflagaadadii uu ka toobad keenay u geystay diinta islaamka isla markaasina si weyn ugu toobad keenay gilgishay culimmada soomaaliyeed cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu afka dheer ee hadallada kulul hawada u mariya dowladda ay farmaajo u hogaamiyay waxaana horey loogu qaaday weerar uu ku waayay lix ka mid ah askarta ilaaladiisa islamarkaasina gurigiisa dhulka lala simay xisbiga mucaaradka ayaa ka wala xisbiyada mucaaradka ayaa ka walaacsan doorashada soo socota inuu nooca ay noqonayso iyo qaabka ay u dhacayso iyadoo walaaca ugu badan uu ka jiro in muddo kororsi ay samayso dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina madaxweyne farmaajo iminka 10 bil oo qura u harsan tahay ku goodinaya inuu shabaab dalka ka saarayo xilli saddex sano u hayay oo dalka ka saari waay gaar ahaan magaalada muqdisho uu ka saari waay ayuu iminka asoo waqti yar haysta leeyahay dalka ayaan ka saaraya taasi waxay caddaynaysaa inuu hoosta ka wada inuu xilli kororsi wato sikastaba haatee jawaabta kasoo bixi doonta cabdiraxmaan cabdishakuur dib ka daawo calan sida media dhinaca kale dowladda hoose oo xamar oo soo bandhigtay hab cusub oo shacabka looga qaadaya canshuurta isla markaasina kuwii hore la yidhi waxba kama jiraan iminka ayaa canshuurta laga qaadayaa min shaqsi xataa ninka gaariga xamaaliga ah wato dowladda hoose ayaa diyaarisay u hogaamiyay cumar finish in qaab casri ah looga qaado dadka canshuurta dowladda hoose ee xamar ayaa maanta soo bandhigtay gaadiid ka qayb qaadan doona wacyigelinta canshuura bixinta la macaamilka dadka ka hor yimaada bixinta canshuuraha ku waajibay taas oo qof kasta diida isla markaasina loogu talagalay in hab casri ah loo macaamilo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed finish ayaa daah furay olole casri ah oo dowladda hoose ee xamar ka saaciday habka canshuur ururinta waxaana la bedelay qaabkii hore oo loogu qaadi jiray shacabka muqdisho ayaan cabdi maxamuud oo agaasimaha canshuurta dowladda hoose ee xamar ayaa faahfaahin ka bixisay ololaha cusub gaadiidka waxay ka howlgali doonaan 4 qeyb oo ay ka kooban tahay magaalada muqdisho si ay wacyigelin bulshada isla markaana loo dardargeliyo qaadista canshuuraha kala duwan ee dakhliga ayaa layidhi ibraahim cumar mahad alla ibraahim deere oo qaraabo dhow la ah ra-iisul wasaare khayre ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ayaa carabka ku adkaystay inay la dagaalami doonaan musuqmaasuqa hareeyay waaxda canshuuraha ayuu yidhi bixinta canshuuraha waxay ka turjumaysaa muwaadinnimada soomaaliyeed waana waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah ka maamul ahaan waxaa naga go-an la dagaalanka musuqmaasuqa ayuu yidhi ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed finish ayaa muwaadiniinta soomaaliyeed gaar ahaan dadka muqdisho ugu baaqay inay fududeeyaan bixinta canshuuraha si loo hirgeliyo mashaariicda adeegsiga adeegyada bulshada ayuu yidhi waxaan si xushmad ku jirta ugu codsanayaa muwaadiniinta soomaaliyeed inay si degan ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay si aan dib ugu soo celino islamarkaana loogu fuliyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada waana la xisaabtami doonaa cid kasta oo aan iska bixin canshuurta ku waajibta ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa isweydiinayaan dowladda hoose islamarkaasina dadka ugu sarsareeya ama dadka jagooyinka xafiisyada waaweyn hayaan ayaga naftigooda canshuur ma laga qaadaa ayay dad badan isweydiinayaan dhinaca kale ra-iisul wasaare khayre oo kulan la qaatay aadam cabdilmowl oo ah xoghayaha ku-xigeenka ee qaramada midoobay
ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayda ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ahna isku dubaridaha arrimaha gargaarka bini'aadamnimada ninka lagu magacaabo aadam abdelmowla. kulanka dhexmaray ra'iisul wasaaraha iyo aadam abdelmowla ayaa loogu hadlay barnaamijyada dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee qaramada midoobay ay ka samayso gudaha soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gargaarka ayaa la yidhi. ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre ayaa qaramada midoobay ugu mahad celiyey taageerada joogtada ee dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarinta ee qaybta ka ah qaadanaya gaarnimada milooyinka waxaa layidhi milooyinka ummadda soomaaliyeed ayaa layidhi. Si kastaba ahaatee ra'iisul wasaare xasan cali khayre ayaa u mahad celiyey gargaarka bini'aadamnimo iyo dhan kasta ah ay siiso qaramada midoobay soomaaliya. dhinaca kale abaabulka dhan ah waare iyo cali guudlaawe oo ka socda jowhar iyo beledweyne isla markaasna la doonayo sidii xilka loogu tuuri lahaa abaabulkan bannaanbax loogu soo horjeedo madaxda ugu sarreysa maamulka hirshabeelle ayaa ka socda magaalooyinka jowhar iyo beledweyne oo ka kala tirsan gobollada shabeellaha dhexe iyo hiiraan. dadka bannaanbaxa abaabulaya ayaa inoo sheegay inay u adkaysan waayeen waxqabad la'aanta maamulka hirshabeelle iyo fashilka ku yimid howlihii loo idmaday waxayna sheegeen inay doonayaan isbeddel ku yimaado hoggaanka ugu sarreeya maamulka hirshabeelle ayaa layidhi. madaxda ugu sarreysa maamulka hirshabeelle ayaa ku fashilmay sugidda amniga deegaanada hirshabeelle iyo adeegsida dhinacyada horumarinta ee loogu fadhiyo ayaa layidhi. wararka ayaa intaasi ku daraya xildhibaane ka tirsan maamulka hirshabeelle ayaa wada muushin xilka khaalis loogu sameynayo madaxweynaha maamulkaasi maxamed cabdi waare. sidoo kale waxaa cidka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya madaxweyne waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle kaas oo salka ku haya awoodda maamulka islamarkaasina ku heshiin karin wax waliba oo halkaasi ka dhaca. si kastaba ahaatee muushinadaasi haddii soo baxaan dib ayaa tidaawan doontaa cadinsida media fadlan la joog. dhinaca kale warqado lagu raadinayo jihaad sirwaan oo ka tirsan al-shabaab oo la baadigoobayo dadka ku nool magaalada diinsoor ee gobolka baay ayaa saaka markii ay soo tooseen waxa ay magaalada ku arkeen warqado loo malaynayay inay diyaarado daadiyeen oo lagu baadigoobayo nin u dhashay dalka maraykanka oo ka tirsan ururka al-shabaab. warqadaha lagu daadiyey magaalada diinsoor ayaa waxaa ku qornaa magaca jihaad sirwa mustafa oo madaxiisa la dul dhigay lacag dhan $5 million oo dollarka maraykanka. waxaana sidoo kale warqadda ka muuqda sawirka ninka la baadigoobayo. waxaa sidoo kale warqadaha la baadigoobaya lagu sheegay qofkii kana xog horsiidi kara in ninkaasi nolosha lagu qabto lagu abaalmarin doono lacag gaaraysa $5 million oo dollarka maraykanka. waxaana ninkan lagu eedeeyey inuu maleegay qaraxyo iyo weeraro dad badan ay ku dhinteen maadaama ururka al-shabaab uu ka mid yahay. jihaad sirwaan mustafa oo u dhashay dalka maraykanka ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee al-shabaab waxaana dowladda maraykanka bishii december ee sanadkan hore ninkani madaxiisa dul dhigtay lacag dhan $5 million oo dollarka maraykanka. maamulka degmada diinsoor iyo kan koonfur galbeed soomaaliya ayaa weli ka hadlin warqadahani lagu baadigoobayo sargaalkani ka tirsan ururka al-shabaab ee lagu daadiyey magaalada diinsoor ee gobolka baay. si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa iminka waxaa la leeyahay qofkii soo sheega $5 million oo dollarka maraykanka ayuu helayaa waa haddii ay hor noqotee. halkaa naga daawanaysa waa cadinsida media fadlan nala jubbaland oo ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha dowladda kenya iyo jubbaland islamarkaasina si weyn u mucaaraday. maamulka jubbaland ayaa jawaab ka bixisay waraysigii madaxweyne farmaajo siiyay telefishinka universal oo qayb ka mid ahaa ku sheegay in kenya faragelin xooggan ay ku hayso arrimaha soomaaliya gaar ahaan jubbaland islamarkaasina wax ugu shaqaa aysan jirin. wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha jubbaland cabdiraxmaan maxamed xuseen ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka madaxweynaha ah in kenya ay kusoo gardoortay xuduudaha dalka gaar ahaan gobolka gedo ayuu yidhi. wasiirka ayaa sheegay in hadalka madaxweyne farmaajo uu yahay mid aan laga fiirsan oo colaad ka dhex abuura bulshada labada waddan ee soomaaliya iyo kenya. cabdiraxmaan maxamed xuseen ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin xiriir gaar ah oo ka dhexeeya maamulka jubbaland iyo dowladda kenya islamarkaana labada dhinac ay u dhexayso keliya darisnimo wanaag ayuu yidhi. kenya waxay ka mid tahay ciidamada amisom ee soomaaliya jooga waxaana kala shaqeyna ayuu yidhi amniga wax kalena nagama dhexeeya ayuu yidhi wasiirka. haddii la rabo inaan dariskeena la colowno lama colowi doono si kastaba haloo dhigo uu yidhi. kenya waxaa nagala dhexeeyo xuduud 800 kilomitir ayuu yidhi. wasiirkani ayaa hadalkii madaxweyne farmaajo kusoo tilmaamay mid layska yidhi islamarkaasina nasiib darra ay tahay.